in midowga musharaxiinta mucaaradku ay kulan ka yeeshaan qabyo qoraalka hindisaha braaca xulista ergooyinka oo awood badan siinaya madaxda dowlad goboleedyada wararka ayaa sheegaya in bariil lagu wado in midowga musharaxiinta mucaaradku ay qodobkan shir ka yeeshaan isla markaana ay ka soo saaraan warmurtiyeed musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn uga doodi doono habraac cii hore ay soo saareen madaxda soomaalida islamarkaana ay ku heshiiyeen kaasoo dhigayay soo xulista ergooyinka waxay noqon doontaa markii ugu horreysa oo ay isqabtaan madaxda dowlad goboleedyada iyo midooda musharaxiinta mucaaradka amni soomaaliya waxa ay sheegtay in al-shabaab ay isku dayayaan in odayaasha dhaqanka ay ka hor istaagaan inay ka qayb galaan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka soomaaliya sida uu faahfaahinta warkan ku soo jeedinayo wariyaheenna cabdiraxmaan sheekh xasan faransiisko madeera oo ergiga midowda afrika ee soomaaliya ayaa sheegay in al-shabaab ay ka shaqaynayaan siday u fashilin lahaayeen doorashooyinka ka socda soomaaliya iyagoona maleegaya qorshayaal isugu jira weeraro afduub iyo dilal qorshaysan faransiisko madeera ayaa sheegay in kooxda al-shabaab ay weerarayaan caasimadda muqdisho iyo meelo kale si ay u joojiyaan doorashooyinka hadda ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya madeera ayaa shaaca ka qaaday in ay jirto cabsi amni iyo isqabqabsi siyaasadeed intaasi oo isbiirsadana al-shabaab damacsan yihiin inay ka faa'iidaystaan weerarana ay fuliyaan al-shabaab waxa ay muujisay adkaysi joogta ah iyagoona adeegsanaya xeelado weeraro ay kaga fulisay muqdisho ee meelo ka baxsanba master madeera ayaa sidaa u sheegay golaha ammaanka ee qaramada midoobay isagoo sharaxaya weeraro hoobiyaala oo lagu qaaday saldhigyadooda isku dayga lagu carqaladayn ee doorashooyinka waxaan ka diiwaan gelinay in ururka uu sameeyey afduub derdelaad iyo dilal qorshaysan waxaanan ka walaacsannahay wararka sheegaya in al-shabaab ay adeegsanayaan xeelado cabsigelin ah kuwaasi oo kalena odayaasha soo xulaya xildhibaanada golaha shacabka iyagoona uga digaya in aysan doorashadaasi ka qaybgelin ayuu yidhi ambaasador madeera hadalka ergega midowda afrika ee soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maamulada dalka ay bilaabeen howlaha doorashada iyadoo qaarkood ay soo doorteen xildhibaanada aqalka sare ee ku matalaya baarlamaanka soomaaliya cabdiraxmaan sheekh xasan waad mahadsantahay ciidamada kumaandooska soomaaliya iyo kuwa daraawiishta jubbaland ayaa sheegay in jubbada hoose ay dil iyo dhaawac ugu geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab cali cilmi salaad ayaa ka waramaya dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa jubbaland oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ayaa gelinkii hore ee saake waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga magaalo madaxda gobolka jubbada hoose ee kismaayo dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanada kale ah beer xaani goloshimbi iyo sariiraha oo hoostaga magaalada kismaayo waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgal ay qaadeen ciidanka kumaandooska dalab ee xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta jubbaland oo isgarabsanaya ay howlgal ka fuliyeen deegaanadaas dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in isku dhacan uu yimid iyaga oo ciidamada ku socdaalaya deegaanka beerxaani waxaana ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac saraakiisha danab ayaa sheegay in howlgalkan looga saaray dhammaan fiisimihii ay ku sugnaayeen kooxda al-shabaab kuwaas oo dhaca galbeedka magaalada kismaayo sidoo kale intii uu socday iskahorimaadkan saraakiishu waxay sheegeen inay dileen shan ka mid ah dagaalamayaasha al-shabaab halka sidoo kalena ay dhaawaceen todoba kale qoraalka danab waxaa lagu xusay in ay qarxiyeen miinooyin al-shabaab ay ku aaseen deegaanada maanta laga saaray ma jirto wax war ah oo ka soo baxay al-shabaab oo ay ugu hadlayaan dagaalkan waxaana sidoo kale aan jirin cid ka madax bannaan dhinacyadii dagaalamay oo xaqiijin karta khasaarihii ka dhashay dagaalkaas inta badan deegaanada hoostaga magaalada kismaayo waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa jubbaland oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha al-shabaab dowladda kenya waxa ay sheegtay in ay xirxirtay rag halkaasaan ku celiyay dhegeystayaal dowladda dalka kenya ayaa sheegtay in ay xirtay rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ah oo ay baadigoobayeen dowladaha masar iyo soomaaliya faahfaahinta waxaa soo jeedinaya wariyaheena maxamed cabdixakiin xirsi booliiska dalka kenya gaar ahaan kuwa la dagaalanka argagixisada ee ka howlgala mombasa ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen saddex eedeysan oo lagu tuunsan yahay falil argagixiso kuwaas oo ay ku jiraan laba nin oo ay baadigoob ugu jireen dowladaha masar iyo soomaaliya saraakiil ka tirsan booliiska kenya ayaa ku eedeeyey maxamed sheendhi elhusini mustafa cabdi saciidi iyo maxamed maxamed cabdullaahi in loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin koox argagixiso ah oo xubin ka ah kenya uganda soomaaliya iyo masar sida lagu sheegay warbixinta sirdoonka
كينيا كسو بحدي مستر شيندي يو مستر سعيدة يا لقبا دي قوبي يمدو مصر اي سوماليا دنبيان لشاعين رقان سيد حداها يا كسو كالجي ده مصر هالك لبدا كلنا ايهين كينيان اصلاحان سوماليا وحانا قميستي لسو تاقي رقان محكمة مباسا كتال يدو سراكيش لدقالان كاريك جحسيدة اي محكمة دا كدل بدين ان لو غلادين اي حبسي يكوسي هايان شان انتون مال مود رقان سي باريتان كود اللورد ميو مستر جوفرو ميتي او كتر سنسردون كدالك كينيا ايا محكمة دهو شايقي انسي ده دقوف اللو حري فلالا اي كايشي كيان او اي كودين مباسو قده هيدا وبيغ شبيلا يا فتهاتو حاو كسمية ديگان هاستغا مغالا ده جوهر اي حرون تقوب الكشبيلا ده دحيب بشير علي داهرة يا اينو صورمي فتاه دان نوبيغا شبيلا او كجيست ديگان هاستي ماده دقمه ده جوهر اي قوبل كشبيلا حد حي ايا وحي كدن بيسي كدن مركي وبيغا شبيلا او صوبو دافي مالمي لا صور دافي تاسين اي صورتي نو فتاه دو بيغا شبيلا او كجيستو ديگان كبو دالي ديگان كلي oo ka tirsan degmada Jowhar mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Boodaale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in fatahaad oo biga Shabeelle uu saameyn ku yeeshay dadka degan deegaano ka tirsan degmada Jowhar iyo deegaanka Boodaale dinaakale magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabsi weyn ay ka jirtaa dadkan walwal xoogan ay soo wajahday kadib markii la dareemay in goobo ka jilacsan wabiga Shabeel Fatahaad uu ka geysan karo taasina ay ka cabsi qabaan dadka ku dhaqan magaalada Jowhar in Fatahaad wabiga Shabeel uu ka geysto magaalada Jowhar qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa arrinkaasi ka hadlay wabiga dhinaciisa markaad aragtay saad u deedid ilaa iyo xeentada qar kuma yaala nin waliba degmada Jowhar ku urdaayo oo ganacsata leh oo indheer garata leh oo culuma leh oo dhalinyaro leh war wawiga imaada xiintada kasoo bilaaba ilaa iyo isbirtiibada waxay rabtaa hool aad iyo aad oo macnaha gacanta laga qabta ah waxaad ii sheegaya ganacsato iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku xigeenkiisa iyo gudoomiyaha degmada gudoomiyaha gobolka waxaan idinka codsanaynaa inaad naga soo gaartaan kasoo bilaaw xiyintooda ku geey la isbartiibo inaad noo carashutaan oo wili aad nooga dhigtaan inta carashub laga gaarayo aad noo sameeyaan haddana naga soo gaarin gobolka Shabeellaha Dhexe waa u dhamaatay dadka aqoonta dheeraadka u leh wabiyada ayaa waxa ay sheegeen in laga hortagi karo fatahaad wabiga biyahana la maareyn karo taasina ay ku tilmaameen dhinaca maamulka gaabis uu ka muuqdo xilliyada wabiga biyaha uu yareeyo wax laga qaban karo goobaha uu ka jilacsan yahay wabiga taasina ay sababto mar walba inay soo laalaabtaan fatahaada wabiga uu ka geysto gobolkan Shabeellaha Dhexe Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar mas-uuliyiinta Jubbaland waxa ay sheegeen inuu socdo abaabul al-shabaab looga saarayo deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose عبد المجيد عباس آذن أيا وركان كسو دري كسماي قدوميها قبل كجوبادة هوسي عبد الرشيد عبد الله علي قوني أيا شيغي إن أي سعودان أبابو الدقال أو الدقال لمياش على شباب لوغا سار يو ديغان ندا إيكي كسوغي يهين قبل كجوبادة هوسي مستر قوني أيا تلمامي إن الشباب أي عقبتكو يهين أمنيغا قبل كجوبادة هوسي إساقونا حسي إن دوان لغا سار دونو ديغان ندا أي مامولان sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay in qorshaha qaybtiisa ugu horeysa ee dagaalamayaasha al-shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Jubbada Hoose xilligan ay socdaan waxana uu sheegay in qorshahaasi uu hormuud u yahay maamulka gobolka Jubbada Hoose gobolka laba degmo ayaa xorka ah markii lagu daro degmada Afmadow markii lagu daro qayb xorka ah degmada Jabbaadhaade iyo degmada Jabaame iyo Xagar oo si waa shaqo gacan ku haya gobolka wuxuu ka kooban yahay 5 degmo ka kooban yahay gobolka wuxuu sidoo kale uu marti geliyay xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland caasimadda Meelgaarka ayay noqotay runtii waayay u dambeysay noonkan afka duuban maaratay mar walba caqabada ku ah shacabka Soomaaliyeed muddo culayskooda ugu xoog badanna inuu saaran yahay Jubbaland runtii ciidanka iyo shacabka iyo madaxda oo wada jira markay ay meel ugu soo jeesadeen waxaan dhihi karaa waa nagu wiiqnay haddaan lahaa Jubbaland walow aanu aad u jeclaan lahayn abaabulkeedii iyo qorshaheediina uu socdo in laga xoreeyo
dhammaan jubbaland gaar ahaan meelaha ka maqan ama degmooyinka ka maqan gobolka jubbada hoose. Runtii annagu dee qorshaha guud ee dowladda maamul goboleedka jubbaland uu soo dejiyo ayaanu fulinaa oo na ku shaqaynaa. Marka dowlad ahaan waxaa loo qorshaysan barnaamij dib u xoreyn iyo maaragtay horumarin oo wada socda. Barnaamijka xoreyntaana ugu horreeya iyo meelaha la xoreeyo sugidda amniga kadibna ay dowladdu gaadho. Marka qorshe fiican baa socda oo la rabo in lagaga xoreeyo ciidanka cadowga jubbaland lagaga xoreeyo. Hadalka guddoomiyaha gobolka jubbada hoose cabdirashiid cabdullaahi cali gooni ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha al-shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobolka jubbada hoose gaar ahaan deegaanada dhinaca kala dhaca ee waqooyiga iyo weliba galbeedka magaalada.